دودوين ايا كدالاتي مقالو باهيي تدباد كان اغاسميه هوري اي هايادا نبسوغد ياسر دونك سوماليا اي نيسا فهد ياسين حاجي داهير مقالا دو دير وحاو كغاها اللي هاو فهد هقامينتا اسماعيل عمر جيل غارهان نقالك كوة چانسو كبشرد الدولان نمادا سوماليا اي الدور كجبوتي ورالك فهد فافيه واحد جواب دك دقا كبحيسي الدولة دا جبوتي يغار كميدا كوحاها سياسيه دا سوماليا دا اوقار كود اي جبوتي قعانتا كوهايسو وزيرك عوود دا بدن اي جبوتي إلياس داوالي او كميدا حمناها اللولان كوغو ترسيد دا حالك كرسي اوغا قادن لهايين جيلي هيا قريد جواب علين تابان ايسا سيدا هذا الكفهد ياسين ايو ديدن تاهي مدحتوي دا جبوتي ايا سياسيين تاعركتي ديسا دولة ديسكا سوماليا كو تابع سنة نحرك وقرا الكفهد ياسين فهد او انلوغا برانينو سفران او دليلا مدحدا سومالي دا وحو دوان كو سو بيري بارتا تويتر كا تاسو داد بدن قليساي درينا وحا كنين اغاسمي هورا اي نيسا فهد ياسين وحلقان كو سو بيرو براها بلشاد حلو وشاقين وسان او باهنا انو كو سو بيرا قوبتان تن داد بدن وحا يكو دليسا ان فهد داهير لبا ارمود ميد اونو كو سو بيرا قوبهان انو موتيو ان ان مجي عيسا لغو استعمالان عيوان كلا او تاس واح دافيسان او سانو سعون يان قار كلا او كو سو بيري inu sii deynayo xogaan hore Soomaalidu u maqal ama aysan xog buuxda ka haysan siidinta maqaalka uu kaga hadlay Ismaaciil Cumar Geela ayaa loo arkay inay tahay in Fahad Hoosan oo imaan barta AKs joogis una u baahinayo xog la xiriira xaalada gobolka si waayarnimadiisa ugu gudbiyo dadka taageera kuwa dhaliila iyo qaar aan wali helin galal badan oo dadan way ka mid yihiin kiisas aan wali si rasmi ah loo gunaanadin maqaalka uu ciwaan uga dhigay ciil walaal waxa uu agaasimii hore ee Niisa ku soo qaatay shan dhacdo oo Ismaaciil Hoosan daacad dhexye Hilton ugu muujin Soomaaliya la tali hore ee amniga qaranka xilliga farmaajo waxa uu banaan ka keenay xogada dad kooban hayaan waa hadii aragtidiisu ay tahay tan saxane meelaha ugu muhiimsan waa halka ay Djibouti ka istaagtay kiiskii badda Soomaaliya oo Kenya ku qabsatay khilaafka labada dal ee Muqdisho iyo Nairobi waa Djibouti la safatay dhinaca Kenya iyo go'aankii dhexdhexaadka ahaa ee xaaladdan ay ka qaadatay فهد وقتiga si joogay hay'adda awoodda badan inaysa waxa uu hadda sheegay in xogaalnimadiisu ay ka yaabtay sida Ismaaciil Geele dalka Soomaaliya ugu heeliyay mid ka daran wakiiska taagan ee Abiil iyo doonitaanka Ethiopia ee badda Soomaaliya moogtaan in Dr. Shafi Aden Dirir loo aqoonsaday dhaqtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya ahna dhaqtarkii ugu horeeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka uu heeganku ugu yahay isbitaalka Shafi ee magaalada Muqdisho فهد waxa uu ku eedeeyay madaxweyne Geela inuu dhakray madaxweyne Xasan Sheekh oo uu yaqaanay walaalka weyn markii ugu horeysay agaasimii hore ee Niisa waxa uu noqday qofkii koobaad oo si cad ugu eedeeyay madaxweyne Geela inuu ogaa heshiiska xadgudubka ku aqarnimada Soomaaliya wuxuu tilmaamay inuu sidaasi u sameeyay Geela si uu uga dhunto cadaadiska abi ka haystay dhinaca Djibouti oo markii Ethiopia ay baadi goobaysay inay dekedo iyo bad gaar ah ka hesho dalka yar ee Djibouti taana ay ku riixday madaxtooyada Djibouti inay abuurtay kiis madax la isugu gelinayo Soomaaliya iyo Ethiopia iyadoo dhagartan ay maleegtay dhinaca Djibouti faad waxa uu sheegay inuu yaqaan madaxweyne Geela ciil walaal oo san waligii taariikhda maalayna u heelin Soomaaliya waxa uu ku xujeesay inuu hal mar oo kaliya u heeliyay madaxweyne Xasan Sheekh oo isaga Ismaaciil hal gaar uu xisku xujiya uuna heeliyay kiiska Ethiopia ee taagan oo cadeeyay mowqifkiisa rasmiga oo banaanka yaal dhigo laakiin dad badan ayaa qaba in Geela uusan ku dhici karin inuu banaanka la yimaado aragtidiisa ku wajahan heshiiska sharci darada ee Addis Ababa lagu seexay bilowgii bishan kadib qoraalka faad waxa jawaab bixiyay dhinaca Soomaaliyana ka hadlay ergega fiila Soomaaliya u qaabilsan wada hadalka Hargeysa iyo Muqdisho kaasoo la aaminsan yahay inuu qayb ka ahaa wada hadalladii Djibouti ku dhex maray toddobaadyo koor Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geela iyo Muuse Biixi kuwaasoo agaasimihii hore ee Niisa sheegay in halka dhagarta isafgaranka sharci darada lagu bineeyay laakiin Djibouti labada siyaasi ee koonfurta ka yimid iskuma daynin wasiirka maaliyadda ee Djibouti Ilyas Muuse Dawale ayaa ka jawaabay qoraalka Fahad wuxuu sheegay in Fahad iyo kooxdiisa uu xanuun nacayba ku dhacay oo wax kasta oo xumaan ay u saarayaan madaxweyne Geele kooxdii guuldareysatay iyo Fahadba waxaa ku dhacay xanuun haddii ay fursad helaan waxay ku dhalinayaan madaxweyne Geele ayuu wasiirka maaliyadda ee dhaxalka kursiga ay isku haystaan dhinacyo kale oo gudaha Djibouti inkastoo Ilyas Dawale si carale oo xoogan uga warceliyay qoraalka Fahad oo xiganaya taariikh iyo dhacdooyin kama hadalna xurka eeda iyo haddii aysan jirinba balse waxa uu si guud u diiday warqadda isagoo sheegay in qoraalka Fahad uusan shakhsiyadda Geela waxba ka bedelayn ma beenin mana rumayn dhammaan qoraallada ka yimid dhinaca Fahad Yaseen qoraalka jawaabta waa mid aad ugu difaacaya wasiirka madaxweynihiisa waxa ka muuqatay sida Djibouti u diideysa qoraalka Fahad kaasoo hadal qayb ahaan dood badan dhaliyay dad badan ay isweydiinayaan xogaha uu xambaarsan yahay
جبوتي يا فادي ياسين بشي سبتمبر لبكن كوبيا لباتنكي مقالدة جبوتي قارهانا قروكا دياردها وحال لقوح الرئيس الامركان الدبلوغ عليي فهد ياسين اوكي من تركيقا كنا سعودين مقدشو دعوان امر ورئيس السيئة قيل الميديا فهد ياسين كشاقين هاش القول اي دولة الشيئة كشاقيان بلسان وفلين سيد اللوغو تلقلي وحو كشاقين اي هاد فالدنبي او جبوتي قيب كاحين دل كيدان اللوغو سميقي تاسو الان مانتا عيسانين عجم جمهورية جبوتي فافاهين كبحينا ان قرال كان وقت يونكو سوب بيقمو وحالو اركي من مهم وادتك الصومالية سيلو ابو راد دوت كينتا وحي جبوتي كوكتا هشيس كبادة دينا عادس لقو قاري ما داما ساعدك دي مركي موسى يا حسن شيخ او كولنسية قيلة ومدحونيها الصومالية لان ادو لي عادس سالة هل كان كسي حي هشيس كيتوبيا كود ما عدي دولك يا بادة الصومالية دادو ينكلو شك وين ابو را يا كسو بحي جبوتي وحل لغان هاي سامة دحتين مدور القبلات كيقاتا ولما عدد دورك جبوتي ارنتن كسابسن سي واضحة وحان الدوان صوب بحي شركة دعي جبوتي ويتوبيا عصطي ان لوغا هلو ارنت الدمع عن شرعي هاين ايتوبيا كو كدونا يعن بدا الصومالية تا لما يقع نفل علنت الدولة الصومالية كو سابسن شركة حل مدحوين حسن شيخ للرميسين يهي انو داعد كي يهي ان دمع الشيء يها لغا هرتقو لكن جدك الله مريو يعد الله كاشتنا يوليهم ماك حوق له احيا ساران مدحتويدة الصومالية يانا ولي قلك وابابو ليسا سي هو سيسمر كاللغا هلايو دلالك كل دوان ايه لكاشتنا يو haddii aad ku nooshahay America, Europe, Canada waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabta adigoo isticmaalaya adeega PC waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kala EVC, Zelle, Sahal, iyo M-Pesa ballanteenu waa PC